أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض، فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله، والله عنده حسن الثواب. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. درسي المانتو حكب الله بنا يا آيات بقول يساقاشن يشانات سورة آل عمران كمدة آياته هراء إلهي سبحانه وتعالى أمانتي سأي دعادي سأي آياتك عقلي وصاحبك مؤمنين تا إلهي كسوا بريان أيان سوق آذني أيقو إلهي ويديستي إنو جنة نصيو نارن وكبت باديو، يعني كون ويديستي رمين تا أي رميين نبي صلى الله عليه وسلم او ارنت اسئله يمد الهنا يدهن الهي وان رمينا يا اله دمغنا نو داف تدك الو خيرك اي بارك الهي يعني نلا اوفس او جنة نجلي دعادي مركي ساس هلكا اسو جوجيين جوابتي لغا سيي ارنت اسيدا اي ايدان الهي سبحانه وكو شيغايا وحين كسو دغتي سدا يعني ام سلمى لغا سو وريي اني تري وحان كو يري رسولك صلى الله عليه وسلم رسولك الهي القرآن كإن بدن كم مقال ناصبة وحوينك كل شيء جاي هجرة إيو إلا سوى هجرة إيو يعني رقم بع أنت بدن لشيء جاي بالدور كحوينك أنا كورن مركز عايدا سوى دكتي عايدا وعدين يس عمل كون أحسن دت كمؤمنين تاع السميان أما رجها هذا أما دمرها هذانة إلهي أكتسين وحفي عن كليهن إلهي وحوليه فاستجاب وأقبلي لهم أيها ربهم رب جود مؤمنين تاع إلهي صبر ذي الهاين إلهو نود مداف أو جنة نجيب إلهو نار تنجا إله القفك نار أدجل سواد هو جسي أي صالة هاين مؤمنين تاس أيجع فاستجاب وكأقبلي وكأجيب إلهم أيجع ربهم رب جود وحنا كيري مركة أني أنا لا أضيع مدة يعايو عمل عامل مت شقي شقديس أو منكم إذن كذن كمذا من ذكر لبها هذا أو أنثى مددك هذا إلهي أكتيسة abaal marinta qofka wuxuu u soo shaqeystay oo ku abaal marinaayo jinsiga ruuxa ilaahay u fiirin maayo kana wiil aya kana gabar ah lab iyo dhadig ilaahay agtiisa waa isku mid amalkii ay la yimaadaan ee wiilasha loo badin ama gabdhaha lagu yareeyni ma aha janna hadii yani la galaayo qof walba jannada amalkii uu soo sameeystay ilaahay fadligiisana waafajinto ay tahay ayuu ku geynaya cid jinsiga ay tahay ama janna lagu galin ayadoo shaqeysanin ama jinsiga ay tahay janna loogu diidi ayadoo shaqeysatay meesha ma taala ilaahay wuxuu yiri anni anigu laa udiicu madayacaayo amala shaqada caamilin mid shaqeeyay oo minkum idinkayna kamida cidii amal falata oo ilaahay ka cabsata oo amal saalix la timaada amalkeeda ka dayici maayo min dhakarin aw untha ama labha ahaado ama dhadig ha ahaado bacdukum qaarkiin min bacdin qaarka kale ayuu ka yahay maadaama ilaahay abuuritaankaba uu idinka abuuray lab iyo dhadig yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dhakarin wa untha oo lab iyo dhadiga abuurka uu yahay camalkii banaanka lagu sameeyey iyo qofku wuxuu shaqaystayna jinsiga uu yahay ma wiil baa mise waa gabar ilaahay u kala fiirin maayahay camalkun baa la fiirinayaa bacdukum qaarkiin min bacdin qaar ayuu ka aaday saas daraaddeed diinteena islaamku ragga iyo haweenka dhexdooda siraac iyo loolan kama rido yacni waxyaabaha la abuurayo waxaa ka mid a in dadkii intii la kala qaybiyo oo rag iyo haween loo kala qaybiyo laga soo dhigo sidii dad iskhilaafsan oo isdagaalsan oo haweenkii la yidhaahdo maxay ahayde xaq baa idinka maqane ragga xaqiina qaatay soo dhacsada oo ay iska dhigaan yacni ummad kale oo ummadda aan ka mid ahayn oo la dhacay oo waxeed soo ceshanaysa islaamkuna wuxuu ka soo qaadayaa rag iyo haweenku inay isdhammaystirayaan nabi wuxuu yuri sal allahu alay wasalam innama annisaau shaqaa'iqu rijaal haweenku waa ragga jeexoodii oo kale dhinacoodii kale marka labada dhinac yacni waa isku mid yacni dhinac iyo dhinac oo hadda isdulminaya ma jirto wax xiriirka ka dhexeeyana waxay isu yihiin ama waa hooyo iyo aabbo iyo walaal iyo walaashi iyo eedo iyo habaryar marka dad noocaas oo saa isku ah waxay isu laayaan ama looga abuuro maxay dagaal meesha maba taallaba waa dad isku mid ah oo ilaahay subxaanahu wa tacaala
usiye khayr iyo waxay samaysanayaan nooca ay yihiin kama turjumayso inay culad ka dhaxayso ilaahay wuxuu yiri ba'dukum qaarkiin min ba'din qaarka kale ayad ka ahaateen mu'miniinta waxa la wal mu'minuuna wal mu'minatu ba'dhum awliyaa'u ba'd muslimiinta marka la sheegay innal muslimiina marka la wal muslimaat ayaa ilaahay marka waa dad isku meel u wada socdo ilaahooda isla caabudaaya marka ilaahay isla caabudaana abaalmarinta la siin doono rag iyo haween loo kala saari maayo qof walba intii uu soo shaqeeyay ayuu ilaahay ku abaalmarinayaa awli u sii laban laabaya بعضكم من بعض فالذين هاجروا كوي هجرودين واخرجوا من ديارهم قريوه ذا لغسو ساري هجرة داسنا والغو ذا قيب قاتل رقنا ويسو هجرودين اما كوي كي مادين المدينة وإمادين هوايانكونا ساسو كلاو باي اسمين جرين ام السلامة ديبك اي كمرت هجرة تاريخ ذا يكو قران تهي يعني مركي هجرة ذا وعمل السميناي ورقيا هوايان باي سميين عدي مركي عمل اهان اصميساي يعني ابعال من انت الهي اكتيس اي كل هذاي waa sidii ilaahay ay u soo caabuday ayaa loo siinaya falladina kuwi haajaru hijrodeen wa ukhriju la saaray ama la bixiyay min diyaarihim guryahooda laga saaray wa uudu la dhibay fi sabiili jidkayga lagu dhibay yaani kuwi soo hijroday guryahoodi laga soo saaray wa uudu fi sabiili jidkayga lagu dhibay oo maxaad muslim u tihiin loo dhibay wa qaatalu dagaalameen wa qutlu ladilay ayaguna wax dilay la u kafiranna u dhaafa annum ayaga xagooda sayiatiim dambiyadooda ayaan u dhaafaya marka amalkii ilaahay uu lahaa macnaa dadka kama dayacaayo labi dhadig wuxuu dooniba ahaade qaar kamida muqaala kamida amalkaas ayaa la sheegay hijrada ayaa kamida dhibaatada qofka muuminka diintiisa loo soo gaarsay ayaa kamida waxa kamida qitaalka ama dagaalka oo ilaahay dirtii ah intaas oo amal qofkii sameeya la ukaffiranna dhaafa oo dhaafa anum ayaga xagooda sayaatiim dambiyadooda ayaan u dhaafaya wala udkhilannahum galiya oo galiya jannatin jannooyin ayaan gelin tajri ay socon min taxtiha hoosteeda guryaha ay degan yihiin iyo geedaha ku hor yaala hoostooda waxaa durduraaya oo soconaya min taxtiha hoosteeda waxaa qulqulaaya al anhaaru webiyaalo ayaa socda webiyadaasi ama biyaha ahaadeen ama caanaha ahaadeen ama malab ha ahaadeene intaas oo nooc ayaa socota min taxtiha alanhaaru ثوابا أبال مرن ومن عند الله إلهي أكتيس كأهاتي والله إلهي عنده أكتيس وحاء هذي حسن الثواب أبال وناكسن أي إلهي أكتيس أهاتي ثوابا أبال مرن ومن عند الله إلهي أكتيس كأهاتي والله إلهي عنده أكتيس وحاء هذي حسن الثواب أبال وناكسن أي إلهي أكتيس أهاتي دتكاس عمل كاسوسمي ثوابا أي كليهن waxay u sugnadeen oo helayaan oo lagu abaalmarinayo jannadaas jannadaas oo ah thawaban min indillaah abaalmarin oo ilaahay xaqiisa ka aatay wallahu ilaahay indahu aktiisa waxa aaday xusnul thawabi abaalmarin wanaagsan ayaa ilaahay aktiisa ahaatay laa yaghurrannaka yuusan ku kadinin taqallubu alladhina kuwi gadgadoonkooda kafaruu gaaloobay fil bilaadi adduunka ay ku gadgadoomayaan yacni qofka muuminka ah waxaa la rabaa inuusan noqonin qof yacni saadij oho saadij waxaa la yidhahdaa qofka aan waxa dambe yani fiirinin eh waxa markaa hortiisa yaalo wax ku dhisa wax waxa laga yaabaa maanta horteeda yaala inay si u qurux badan yihiin oo isu isugu aadan yihiin laakiin waxa rabaa in la isweydiiyo waxani sideebay ku yimaadeen oo sidan ay ku noqdeen maxaas ka dambeeyo oo arrinku uu ku dambeyn doonaa marka gaalada marka adduunyadan la joogo ilaahay wuu u furay oo furitaanka uu u furayna maaha waxa loogu furay in la jecel yahay waxaa loogu furay markii ilaahay diintiisa ay diideen markii intii la wacdiyey oo ay hilmaameen wacdigii falamma nasu ma dhukiru bih fatahna calayhim abwaaba kulli shay markii wixii ilaahay uu ku waaniyey ay diideen yaa waxaa loo furay abwaaba kulli shay wax walba iridiisa loo furay markaasa waxa isugu aaday un adduunyo un la yaab leh quruxdeeda marka la fiiriyo qofka muminka markuu saa u fiiriyo waxaa laga yaabaa dadka qaar inay adduunyadaas jiidatoy dhahaan war nimankan saa wax isugu aadan yihiin niman laga maqnaan kara ma ahee ma wax ku darsanna oo sidaas haynoo noqotee markaasa waxaa leeyahay arrintan hadda u suurta gashay ee isugu aadanaanta ah meel fog ma jirtee way dhammaan doontahay ha ku kadsoomino run ha u malaynin sababtu maxay tahay dhul adag kuma ay taagno yacni qof ilaahay abuurayba yacni ku gaaloobay adduunye la siiyey qiimo ma ay leh ra-asumaalku waa ilaahay subxaana oo la ogolaado oo la caabudo ciddii marka ilaahay aan caabudayn oo waddo xun intay qaado maalmo loo yara barwaaqeeyey waasa sabitaan oo dunyadan ayaa loo sii macaynaya sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun wa umli lahum ina kaydii matiine adagoo caqli intaad yeelato mu'minow ha ku kadsoomino waxaan waxa moodinaa lay marka laa yaqurannaka yuusan ku kadinin taqallubu alladiina kuwii gadgadoonkooda kafaruu gaaloobay
في البلاد أدونك يكون قد قدومان وأسر تقشعين يسي أيوه جعليهن أي كان الدكتان قد قدومك يسأي ربان أي الليلة ينتاسي ملفق مجر تأي هكو قد سومي ونعرن تاسك إلالي محايا يلي ومتاع راحة قليلا أجر أي أهاتي بالتاريخ لذات كي سومري وحاجرة يعني داد أما حدي حكم أهان الله أدونك حكم ملفق جاري وآد يعني وحو حكمي مال هذا أهان الله قارون أو حو جاري فرياش خس نديهسا إن لقادي ويا فرها كريء يعني سوء ترى بدنيها يزول مال كل جارين ما أنت عاوي محال محوك هاي حقيس كده بيسي مركب مال ما يرى إسكويا رأدن أو بريط ما أنت أنا أيها المؤمن هكوك تسومين وحر السمالك والله كعفس يتوصنان يستقامة تاس كده ذا الأمة دلنتات كان الدنيا دلال كذا إلهي وحو كذا سوق روات كهليسا وحبا يعني هاي سير راعين ومطاع راحوا قليل أوير ثم مأواهم ماشي أيوه ينايان الدنيا المركع دماته جهنم جهنم أياهوي أؤه وبئس وحاح ماضي المهاد قولنا جهنم أيا أحماتي يعني الدنيا هذه الغسية وقدم بيسنا أي جهنم قدم بيساي وحي ترى يسمى له نبي صلى الله عليه وسلم يقول مركي آخر الله تقو قفكي الدنيا ذا أغرى حدا بدنا وأهل النار يا انتي لا كانوا يا النار تا انتي لا يرتين بيول لقمسي دحدينا يا حتى ولا قلنا يا ولا قصوا بحنا يا مركز سوي حل لها ولقى وح راحة أما كصوم مري مركز سوي انتو نار مروي حوري والله إن أنا ولقى وح راحة أركن محايا الروح سيدي سبا وحي مركز وجوغو مباهر انتو قطعي وحي هرو أهانجل وحبو ترميسو هدو مثل انتاس أو سنة وعافمات قبي انتاس أو سنة أوبر واقسنا ما انت هدي اللي قبطو عذر انتي اللي قرهي ذو يعني حوالينا لقد مايو ليلة هذا حالة هذا كورن تي هو روحي اوفر لذو ما اي جرتو مركا الدنيا بدن اولا سوى هيستي هدي او دنبايسا ان ناركو دنباينا يسو يعني الدنيا ان شاء الله سوى هيستي وحي تريسا ما جرتيه هكوك تسومينا ومطاع قليل ووحير الراحة ثم مأواهم جهنم ماشي اوهينا نواجه جهنم والعياذ بالله وبئس المهاد ميل لقوغلنا ماشي اصعي او باصله وين ولو الكسو بحيني لكن الذين اتقوا ربهم لكن هسه يا شيخ marke laga soo hadlay kuwa gaalada oo dunida la siiyay adduunyo seentaan inay waxba ahaytan ahayn ugu dambeysa laakin naar ay google u tahay wadaas wadax fiican ma aha wadal isku halayn kara ma aha qofka raba inuu badbaaday sidaan soo socota fiican bal midaan raac way macna laakin hasa ya shee alladina kuwi ittaqaw absadeen rabbahum rabbigood ka absadeen lahum waxay leeyihiin jannatun jannooyin ay leeyihiin تجري أي سعن من تحتها هوست هذا الأنهار وبيالا يا سعن أيان خالدين أيق أو وارايان فيها جنة دحذة ذكو وارايان نزلا مرتقات ومن عند الله إلهي أكتي سكاء هذي وما عند الله إلهي أكتي سوحي أهذي يا خير خير بدن للأبرار ذاتك بارقة إلهي أكتي سوحي يلا يا خير بدن مرك القرآن كمنهج كيس التربية وحاكم ذا إنه إسبر برقو jannada iyo naarta dadkana labadaba loo sheego si ruuxu inta naartana ka cabsado jannadana uu rajeeyo jannada amalkeedana uu sameeyo ka naartana isaga ilaaliyo laakin alladina taqaw rabbahum kuwa rabbahu ka cabsaday waxa usun waxay leeyihiin lahum waxay leeyihiin jannatun jannooyin tajri ay socon min tahtiha hoosteeda anhar wa biyalo khalidina ayaga oo waarayaan fiha jannada dhexdeeda nuzulan martiqad oo min indillahi ilahi aktisa ka ahaday martiqad ilahi uu sameeyay bal ka waran sida uu yahay adduunyada waxa la yaqaan qofka xogaa lacag leh maalintii dadka uu martiqaado u yiraahdo anad iyo casumintiin yaaba waxyaabo kala duwan oo maalintaas qadada markii la joogay dadku ay jecelaystaan ayuu soo bandhigayaa waa wax yar oo adduunyo ku saabsan ruuxan xogaa lacag tale un baasa u sameeyay maxaad u maleen ilaahi subxaana yaani wuxuu u sameeyay waxa la arintaas iyada waa ma la aynun raat wala udhun samat wala khadar ala qalbi bashar wax ay horay u aragtay ma aha dhigna ma ayna maqal قف بن آدم قلبي سنة أرنت أسكمين صادعين مركا نزلا مرتقات ومن عند الله إلهي أكتيس أهضي ما أنت جمعة وكلا إلهي أي دتك وفد أوتيان إلهي كعب صدين مركا سا مرتقات كاس ميشل وسمي أي أو جنة داسة أي سوء عنايان أي سوء عبايان وهل كاس أي نعمة يبرواق أي كسر لايان يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا أي وفد أي إلهي حقي صلى الله كل من آيان مركا نزلا من عند الله مرتقات وإلهي أكتيس كأهضي وما عند الله إلهي أكتي سويحي هذا يا خير أو خير بدن للأبرار ذاتك بارقة يعني إلهي كعب صدي بارقة الدنيا ذا لباتو أي يعني كتها محايل مروا لحنوصا مروا حبال لواي مروا حبا جعلي سند مغلي مروا الرفات بالمري لكن جنة صغفك إلهي سيو وحنا في أي نعذبك ما صعد عيسو وحيون هليسا ما تشتهي الأنفس وتلذ الأعين مركا وما عند الله إلهي أكتي سويحي هذا يا خير أو خير بدن للأبرار ذاتك بارقة
وإن من أهل الكتاب أهل كتابك وحاكمدا لمن مد أيا كمدا يؤمن بالله إله الرومين يعني أيضاً waxay ku soo degtay ninkii li jiray najashi oo boqorka u ahaan jiray xabashida waa kii soo islaamay markii uu dhintay nabiga sallallahu alayhi wasallam jibriil ayaa u soo sheegay inuu dhintay markaas uu nabigu wuxuu asxaabta isku yiri aan salaatul janaaza aanu tukana istaaga salaatul janaaza alghaib ayaa loo tukaday markaas dadka qaarkiis ayaa wax ka sheegay waxay yiraahdeen nin oo yaani meeshan ba joogin oo halkaas ah yaan maanta u tukaneyna markaas si loogu sheego ninkan ahmiyada uu lahaa ayay aaydan soo degtay oo dadka ahlul kitaabka ah qaar wanaagsan oo kitaabkoodiina rumeeyay kitaabkeenana rumeeyay oo fiican inay jiraan ayaa la sheegayaa taasna waxay ku tusaysaa islaamku inuu mabaadi iyo qiyam iyo akhlaaq u yahay cunsuriyad iyo jinsi gaar ah inuusan ahayn oo jinsi islaamka kulligiis wada islaam ah oo jinsi ahna oo jinsiga lagu islaamana ma jiro jinsi gaalnimo un loo daayay oo jinsi ahaantiisa baan u islaami karina ma ay jirto ee waa qofka ee hadba doorashada asaga uu doorto iyo meesha uu maraayo marka waxaa ka mid ah qoladaas wa inna min ahli alkitaabi ahlu kitaabka waxaa ka mid ah laman mid ayaa ka mid ah yu'minu rumayn billaahi ilaahi rumayn wama unzila wixii lasoo dejiyey ilaykum xaggiina wama unzila wixii lasoo dejiyey ilayhim ayaga xaggooda yacni ahlu kitaabka waxaa ka mid ah qaar wanaagsan oo ilaahina rumayn oo sii la rabay u rumayn idinka qur-aanka laidinku soo dejiyeyna rumayn kii ayaga lagu soo dejiyeyna rumayn dadka noocaas oo kale ah ma badno haddana abaalkooda ayaa badan oo kuwii la yidhi ulaa'ika yu'tawna ajrahum marratayn ayay ka mid yihiin waxaa ka mid ah najaashi ayaa ka mid ahaa waxaa ka mid ah cabdullaahi ibnu salaam saxaabiga la jiray ayaa ka mid ahaa ahlu kitaab hore ayuu ahaa qur-aanka markuu soo degayna qur-aankiina wuu rumeeyey kii horena si sax ayuu u rumaysnaa laba ajir ayuu leeyahay marka inna min ahli kitaabi waxaa ka mid ah laman ayaa ka mid a yu'minu billaahi ilaahay rumaynaaya wa inna min ahli kitaabi ahlu kitaabka waxaa ka mid ah laman mid ayaa ka mid a yu'minu billaahi ilaahay rumayn wama unzila wixii lasoo dejiyey ilaykum xaggiina wama unzila wixii lasoo dejiyey ilayhim ayaga xaggooda khaashiciina xaal ay yihiin kuwa khushuucsan lillaahi ilaahay ayay u khushuucayaan yani ahlu kitaabkaas oo mu'miniinta ahay yacni waa dad qalbi jilicsan oo qur-aanku uu tilmaamay wa idaa samicuu maa unzila ila arrasuuli taraa acyunahum tafiidu min addamci xasanan yani tafiidu min addamci mima carafuu min alxaq yacni way oynayaan de ilin ayaa ka imaanaysa waxayna ilintaas u samaynayaan mima carafuu min alxaq marka waa khaashiciina lillaah kuwa ilaahay u khushuucsan khaashiciina lillaah ayuu ilaahay u khushuucsan laa yashtaruuna ma gadanayan biaayaati illaahi ilaahay aayadihiisa samanan qaliilan lacag yar ma siisanayaan yani lacag yar ma siisanayan fiiri waa lagu soo celcelinayaa waxaa la muujinayaa dadka waxa la gooya ee xaqa ay u garab maraan inay tahay waxoogaa yar oo maslaxa adduunye inay tahay nimankan ahlu kitaabka ah waxa ay ugu dhegan yihiin yacni annagu ahlu kitaab ayaan ahayn diinta un baa diin noo ah middaan dambe annagu ma yeelin waxay u leeyihiin zacaamada diimeed ay haystaan ayaa u diidaysa kuwan marka aan wax ku jira adduunye jacayl aysan jirin ee xaqdoonka ah ee shalayna kitaabkii horay u jiray rumaysnaa maantana kii soo degay rumaysani kuwaasi way ammaanan yihiin ilaahay aayaadkiisa kuma ayna bedelanin adduunye ma ayna siisanin laa yashtaruuna biaayaati illaahi ilaahay aayadihiisa kuma gadanayaan samanan qaliilan lacag yar ma siisanayaan ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin ajruhum ajrigooda ayay cinda rabbihim rabbigooda agtiisa ayay kuleeyihin ulaa'ika lahum ajruhum ayaa usugnaan cinda rabbihim rabbigooda agtiisa ina allaha ilaahay sariicu lxisaabi xisaabtiisu mid ay deg deg badan tahay ayuu ahaaday oo khalqiga saa u tira badan kuwii hore iyo kuwii dambe markii laisu keeno kala bixintooda iyo qof walba wuxuu soo shaqaystay farta in laga saaraayo wakhti badan ma qaadanayso ilaahay suu dadka u kala saaraayo ina allaha ilaahay sariicu lxisaabi xisaabtiisu mid ay deg deg badan tahay ayay ahaatay oo qiyaamaha dadka la kala saaraya ee qaarna fariiqun fi ljannati a qaarna fariiqun fi saciiri ah muddada ay qaadanayso waxaa la yidhi maalin gelinkeed gelinka horeoo kale oo adduunyada intaa taqaaneen ah ayaa arrintii oo dhan lagu soo dhameeyey oo dadkii qof walba booskiisii lagu geeyey ilahay xisaabtiisu way deg deg badan tahay ilaahay meel fiican ha ina geeyo xisaabtana ha inoo fududeeyo yaa ayuha aladiina aamanuu kuwa ilaahay nebi rumeeyow isbiruu sabra wasaabiruu ka sabir badiya gaalada ka sabir badiya muminiintu waxaa la yihi sabir kaalmaysta yaa ayuha aladiina aamanuu kuwa ilaahay nebi rumeeyow isbiruu sabra sabirku saddex qaybood ayuu u kala baxaa assabru cala adaaca daacada oo lagu sabro wasabru cani lmacsiya macsiyada oo laga sabro oo qofku naftiisa waxaan ay jeceshahay ee shaydaanku u qurxinaayo inuu iska daayo oo naftiisa uu ka xakameeyo wasabru cala albalaa dhibaatooyinka in loo dulqaato sabirkaas marka saddexdiisa noocba sabirkaas kaalmaysta sabirkaas ciddii ku tilmaamnaantana ilaahay abaalmarinta qiyaamaha uu siinaayo loo xisaabi maayo innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaabin yaa ayuha aladiina aamanuu
اصبروا صبرا وصابروا كصبر بديه كما صبر بديه معناها عتاي يعني هيرجلينتا دينتا لا هيرجلينايو waxay u baahan tahay waqti dheer iyo juhdi ay u baahan tahay kuwa ka hor imaanay ee diidana sidaas la mid ah ayay ayaguba u adkeysanayaan oo yani ka hor imaanshahaas iyo diidmadaas ay diidayaan way ku sabraayaan oo dhibba ka soo gaarayo oo lacag bay ku bixinayaan oo way adkeysanayaan idinkuna sidaas la mid ah intaad u sabirtaan sabirkiinu ha ka badnaado sabirkooda maxay yeelay ciddi sabar badata taan ba guuleysata oo sidaaba guushu waxa la yiraahdaa an-nasru wa sabru sa'atin guushu wa sa'ad la samruun mar la ishaayay oo ruux walba uu halkiisa ku dhibaateysan yahay qofkii ugu hor carara kaan ba jabay kan kale hadii loo yara kaadin lahaa inuu carara ayaa laga yaabaa saasay guushu ku kala baxdayba marka ka sabir badiya aydi kale waxay la mid tahay ha ka daalina inaad qoomkaas idinka soo horjeeda raadintooda iyo yacni la dagaalankooda maxaa yeelay in takunu ta'lamuuna fa innahum ya'lamuuna kama ta'lamuun yani say yani idinku waxanuunsanaysaan ayagu waxanuunsanayaan watarjuuna min allahi maa laa yarjuun idinka ilaahay agtiisad wax kuleedihin ayagose waxba kuma leh marka isbiruu sabra wasaabiruu ka sabir badiya gaalada waraabiduu ribaad sameeya ribaad sameeya ribaadku waa wadanka muslimka oo la ilaaliyo oo la difaaco oo xuduudihiisa aan laga soo gelin yani fuquurta in la ilaaliyo waraabiduu ribaad gala ribaadka waxaa kaloo ka mid a daacada oo la joogteeyana ribaadka ayay ka mid tahay waa tii nabi sallallahu calayhi wasallam xadiis uu ku yidhi yacni salaada intii la tukado salaad kale inti lagu sugo matalan tusaale ahaan maqribkii ayaa la tukaday qofku inuu marka intuu masaajidka ku nagaado intii cishaha laga gaarayo haddana uu masaajidka sii dhex fadhiyo inta uu masaajidka dhex fadhiyo cishaha uu sugayo tusaale ahaan wuxuu la mid yahay asagoo salaad ku jira oo kale markaasaa nabigu wuxuu yihi wa intidaaru salaati bacda salaa fadalikum ribaad fadalikum ribaad salaad oo salaad kale lagu sugo ribaadka ayay ka mid tahay yacni dhufaysku kii jihaad fii sabiilillahina wuu yahay cibaadada ilaahay oo lagu nagaado oo la ictikaafo oo salaadaha laisla sugo oo masaajidka la joogana ribaadka ayay ka mid tahay marka intaba sameeya waraabidu wattaqu llaha ilaahay ka cabsada haddaad ilaahay ka cabsataan lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad liibaantaan yacni liibaan mid adduun iyo mid aakharaba waxay ku jirtaa ilaahay oo laga cabsado ilaahay cabsidiisuna afka laga sheega ma ahee waa dhaqan yacni waxaa la rabaa waxaan samee markii lais yidhaahdo yacni inuu qofkii wixii sameeyo intii uu yacni kari karo waxaan ka joog haddii la yidhaahdana ayada waa inuu ka jooga nihaa'iyan oo wax yacni ka joog layihin marna waa inuusan samaynin marka ilaahay ka cabsada wataqu llaha ilaahay ka cabsada lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad liibaantaan eh darsigeennu maanta intaasuu ku eg yahay وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.